labadan guriba way xidhnaayeen markii guteen. Hadii jeer dabkana waxaa la soo horgaadhaanba loo imaadaa kolba sidaa degdegan lagu soo warramo. Markii nala soo warramay aanu nimid, horta guriga aqal Soomaaliga ama jingada labaad isagu baabaasanaa. Kan aanu tagana baanu nimid, waxaa ku xidhnaa laba caruura, wuu qufulnaa ciidamada jabiyey, labadii caruurna iyaga ka saaray. Muddooyinkii dambe imika ilaa 20 hawlgal aanu galnay, caruur unbaa guriga lagu xidhay. Hadii jeerna wacyigelin baanu sameynaa oo maxaa la yidhaahdaa aan dadka ugu sheegnaa in caruurta laga daayo in guriga lagu xidho. Hooyadu 5 daqiiqo hadday ka maqantay, dabka horta wuxuu bilaabmaa marka aad beelaasantay ayuu ku yimaadaa, amba seexo amba kama guriga ka maqno. Hadda 2 daqiiqo ka maqnaatid, dabkaasi wuu ku gaadaya. Marka caruurta yaan guriga lagu xidhin 100 jibaad la yidhi. Hooyooyinkii iyo waalidiintii haddii caruurtoodii nacayn dee ha laga daaysan, waa cadaab weyn. Caruurta ama ha la sii kaxaysto amba jaarka loo dhiibto. Marka labada guri way xidhnaayeen, ciidamada yimid, waanu jebinay gawaadiga, arkay inaan kii weynaanu ka gaadhnay, laakiin alaabtii gudaha ku jirta ku khasaartay. Laakiin fariinta waanu diray badankoodu caruurta lagu xidhayo ayaa telefishin loo sisiraadaya ama dab qaawan baa loo dhiga guriya amba lightarimka imka. Haddaan ku tuso maxaa ladhahdaa howlgaladii 10-kii ugu dambeeyey, 10-kaba waxaa guray caruur laga tagay guriga oo lighter guriga ka heleen, iyagu soo gubeen ama furaasha ku gubaan amba ku gubaan daaha ku gubaan. Marka guriga marka laga tagayo, xataa hadduu maran yahay, waxaan kula dardaarmay dadka in main switchka ee ka baqtiyaan gebigiisa ay off garayaan. Hadii jeer waxaa laga tagaa telefishinka siraadan amba kaawid maxaa ladhahdaa ku jira leerka amba wuxuu ama mobile guriga waa la qufulay, waana la iska tegayaa. Marka dadweyne waxaan kula dardaarmayaa guryihiina markaa ka tegaysaan, intaad ka bixin waa in la wada sheegareeyaa inaan wax siraadneyn. Markaad ka baxisina in main switchka laga baqtiyo, aad iyo aad qayla dhawn aad u fara badan oo aad u dheer oo celcelisayaan waalidiinta ku celinaya. Caruurtiina ha kaga tegina guriga, waliba dusha ka qufulina. Imika marka aanu nimid, dhibaato waxa naga raacda gurigiisii loo jibin lahaa. Haddii xataa daraabka la sii geliyo, inkastoo mamnuuc tahay caruurba in meesha laga tago, caruurta ha kaga tegina. Haddii xataa dukaanka kaasoo horjeedaa tegisid, caruurtaada gacanta sii qabso amba jaarkaudu sii dhiibo. Ima guriga aanu joogno waxaa la yidhi hooyadii dhashay guriga ku xigtay ku jirtay, de maxay u geysan weyday? Marka habeen dhowta hata saasa dhacday, ilmo yar gubtay, ilmo yar laba jir ahaa, waxay tiri dukaan ba wax kasoo iibsanayay, dukaan kasoo horjeeda. Gebigiisoo 50 talaabo ahaa, de intiiba guriga sii baabiyey, ilmihiina dilay. Door dhoweyto 7 caruur guriga lagu xidhay, inanba ka dhintay. Waan kasoo gaanay 6 kale, waan ka badbaadanay. Marka qaylo dhaan soo noqnoqota ayaan ku celinaya oo aad u dheer, hooyooyinka iyo waalidiintu yaani caruurta guriga ku xidhin, asii kaxaystaan amba jaarka u dhiibtaan. Wax dhaliya walaal kama warrami karaan guriga, waan ka yara baxaan dhuxul baan u doonay ciyaalka. Marka leerkaygana waan sii ofgareeyey, wax saaka subixiina wax daboon shiday muu jirin. Ciidan kaga sii tagaan waaye, ayaan salaasigeed mansil ugu sii raxdo. sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay, ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8 8 4 gees ama 8 2 4 gees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.